بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل أنت وعنا هناك سن داوضي يا شهيدا قيمها قدر أنت هي قايها نجا مدن داوضي الملك استوى دافها الدنيا دي يدلك جدي هي سباد نجلا كان قاعد يسان هل كني وحرونت تلفزيون كعالم جاي ستارتي في مجلة برعو داوضي الوحلا سوغاري ميتا ناودي دي سمري جرنا ورك تلفزيون كيستار هادي ربيد من ورك وحيدين ورمي دونا أنا خالد أحمد محمد خالد بكيلي qodobada daawadayaal wararka telefishinka Star ugu doorka roon leh ee aad daawan doontaan waxa ka mid ah bada sabka gobolka Tuudha Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale guddiga nabadgelyada ee gobolka Tuudha ayaa waxay kulan ballaaran ku yeesheen magaalada Buraa ee xarunta gobolka Tuudha agaasimaha waaxda isgaarsiinta wasaaradda tiknoolajiyada Soomaaliland ayaa waxa uu ka warramay dhibaatada shacabweynaha kala duwan ee Soomaaliland ay ku hayaan taawarada dhaadheer ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliland daawadayaal qodobada wararka caalamka sidoo kale ku daawan doontaan inta wararka telefishinka Star ay socdaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa waxa uu iska fogeeyay inuu xiriir la leeyahay digiisa waddanka Ruushka sidoo kale dalka Sacuudiga ayaa waqti xaadirkani waxa uu awood u isticmaalayaa xabba joojinka dhalata dagaalada dalka Yemen gaar ahaan dagaalyahanada Xuutiyiinta kuwaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada wararka telefishinka Star TV oo kooban balse intaanan u gudagelin qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale oo faahfaahsan waxaad ku soo dhawaataan qadar xayaysiisa.